السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركل إيا برنامج كيني ليابك أدونك أو أينو كاكا هادلنو موقالة إيا دعدوينك اللوغو هادل هينتا بدن يهي براها بلشدة أو أعلى بعض كلا سعوتان channelك انتفاع هاي لابن سبسكرايب سادو لا سعوتو فيديو يضع عسوبين سوقلين دونا إن شاء الله هذا بدعوة دي برنامج كينو مانتا وحو دارين يهي محاد كتقانا ودنك اللوغة هو بدن لغاها لدوني دا كان لابن اللو داكتها صحابتا دقاليغا تسيرة دا بابوا نيوغيني أو كتهالا بدوينتا باسيفيكا ونردو دلالك إندونيسيا إيا أستراليا أو أي كنو ليهين كدوات 7 مليون أوقف أيها لا شيغي إنو yahay wadanka luuqadaha ugu badan lagaga hadla dunida baaritaan arrinka lagu sameeyay ayaa lagu ogaaday in Papua New Guinea uu yahay wadanka dadkiisu ugu isticmaal badan yihiin luuqadaha ugu tirada badan ee ummad meel wada degan ay ku hadasho ku dhawaad 820 luuqadood oo midna aanay haba yaraatee midda kale waxba la wadaagin ayaa dalkaas yar ee jasiiradda lagaga hadla waana arrin aad u la yaab badan luuqadda koowaad ee rasmi ahaan dalkaasi dastuurka ugu qoran waa luuqadda Ingiriisiga halka ay soo raacaan oo ay ugu badan yihiin luuqadda Tafisin iyo Motu oo ah labada luuqadood ee dadku ugu adeegsiga badan in badan oo dadka Papua New Guinea ay wali waxay ku nool yihiin kaymaha waana dad dhaqamo cajiib ah leh oo wali cawaana waa dad dhaqankoodu wali adag yahay oo aan la qabsan dunidan casriga ah oo u badan dad caadooyin adag leh inkasta oo luuqadda Ingiriisigu tahay luuqadda rasmiga ah haddana waxa ku hadla oo kaliya boqolkiiba 2 wax ka yar boqolkiiba 8 kale waxay ku hadlaan luuqado kale 820 luuqadood oo aad u kala duwan ay dadka dalkani ku hadlaan waxaanay celcelis ahaan taasi u dhigantaa in luuqadaha adduunka lagaga hadlo ay boqolkiiba 12 ay ku hadlaan dadka jasiiradan degan ee reer Papua New Guinea waana arrin mucjisa ah caasimada wadanka Papua New Guinea waxa lagu magacaabaa Port Moresby waxaanay dadka dalkaasi isticmaalaan lacagta lagu magacaabo Papua New Guinea in Kenya ra'iisul wasaaraha dalkan xukumo waxa lagu magacaabaa Peter O'Neill waana dal ku dhaqma nidaamka jamhuuriga ah isir ahaan dadka jasiirada ku nool waxay ka soo jeedaan dadkii dhulkaasi loogu yimi ee ahaa hindida cascas waxaana midabkoodu yahay midab casaan ama gudud mareen xigeen ah ku dhawaad boqolkiiba 80 waxay ku nool yihiin kaymaha waana dad duurgal ah oo qaawan oo cawaan ah aadna u dambeeya baaritaan lagu wado shacabka wadanka ku nool ayaa ka socda dalkaasi waxaanay qaramada midoobay daraasinaysaa sababta keentay in dadka dalkan ku nool oo tiradoodu aanay ka badnayn 7 milyan oo qof ay haddana ku hadlaan in ka badan 820 luuqadood arrintaasi oo ah wax aad loola yaabo